مناسبة بلارن أو لوقب تدفع دي سقالي يطبانات إيه كاقلين جيبي سجام عدد سيما دو تيرادو دو إيه غاري سي تدباب بقل أو أردي أو برتاي كل يدك لدوان أيامان تحفلت سقو تين أه وحالوغو قبتاي مقالة دو مقدشو حفلت دا وحاكا قيب غلي مسؤولين كميدة دولد دا أقون يهنو حبنا كالسعودي بحضة وحبرشادة مامول كجام عدد سيما آس آسها برمي البانجي والدين إيه مرتي شرف لغو عزومي قدوميه هاي أدى داركت أيد حفيز كيدا الصوماليا مدنة شيخ حسن أحمد بدوي أو مناسبة دا هذا الكجيدي أي همبليو وحا أدري أرددي ما أنت قلم بدلتي أمم لين إيسي دوران أيد سوق إيوه استبر عبر حره شهادة دوران استبت إلى سوق اللي بسو الديني اللي بسو الشيلة جامعة دا قده هذا قفل شيلة ما تاكسو بسلارة يكو أتكارا أمم لغبه ميكا ما أنت أو كالتو marka quruxda badan soo xilanaaya dabaaldega quruxda badan loo sameynayo birnida suuqa maxaan ku raadaa dhaqtarka la qoraya ama macallinka la qoraya ama injineerka la qoraya ama wixii kale gudoomiyaha jaamacadda simad mudane daahir xasan carab oo ka hadlay xafladda maanta lagu sagootiyay ardadan baratay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda simad ayaa kula dardaarmay in ay dhabar adeegaan isla markaana ay u dulqaataan nolosha adag ee ka jirta xagga shaqo helidda mas'uuliyadaas aad haysato ayaa laga ka rabaa inaad ku meel martaan doorka bulshada ku leedihiinna aad qaadataan waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu hambalyeeyo anigu guud ahaan idan hambalyeenahay ardayda kulliyadda caafimaadka Jabriil Xasan Maxamed oo ah xubin ka mid ah golaha sare ee jaamacadda Simad kana mid ah aasaasayaasha Premier Bangi ayaa ka sheekeyay duruufaha shaqo la'aaneed ee ka jirta dalkeena isagoo ugu baaqay in ay saniyo jabin ardada waxbaratay haddii sanadkan kugu adkaato ama ay ku xiga kugu adkaato waxa hubaal ah maalin uu inuu ku soo ragalayso sida daraadeed odadka maanta taqarrujeena waxa laga rabaa inaysan ku niyad jabin xaaladaha adag ee ay waajihi doonaan maanta wixii ka bilowda waalidkana sidoo kale waxa laga rabaa inaysan ku niyad jabin xaaladaha adag because waa dareemi karnaa maalgashigii aad soo samaysaan inaad malihiisii guratana darabtaan laakiin maalgashi kasta ahina waqti ayuu u baahan yahay inuu noqdo mid la guran karo sidaa daraaddeed ducaadi aad ilmihiina dadaalka aad shalay ku wadeen maantana waa mid kaga baahan yahay dhanka kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda simad ayaa xariga waxa ay ka jareen xafiis cusub oo laga hirgeliyay xarunta dhexe ee jaamacadda simad si ay ugu shaqeeyaan mas-uuliyiinta xukuumadda ardada jaamacadda simad markii magacooda la soo gaabiyay la yiraahdo xajzi waxaan ugu adeegnaa ardayda jaamacadda simad oo aanu qabnay activity kala duwan oo ah kimid tahay isku xirka ardayda jaamacadda activity kala duwan ee jaamacadda ay leedahay ugu horeeyso isbuuc dhaqanka xajzi cup sidoo kale tan jaamacaddu waxa ka jiro student clubs oo la yeelay gaaray halkaan waxaan ku doontaa meel loogu shaqeeyo waxa nooga dhigantahay wax weyn in aan joogno madal ama platform sidaan oo kale taa marka laga soo tago adeega aan u qabano ardayda guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa sidoo kale inoo dheer in aan halkan ku practice kareyno ama aan ku barno nidaamka hoggaaminta Liban Abdullahi Warbaahinta Qaranka Muqdisho